maanta mawduuca aan halkaa u soo galay ma ahan wax aniga tayada aan ka hadlayo, ma ahan wax wax kale aan ka hadlayo, laakiin maanta waxaan usoo galay walaalkeena shaasha. Dulmiga lagu haysta 4 saacna oo maalin kastaba dowladda Soomaaliya baaq u dirsanayo, oo maalin kastaba uu ka hadlayo, oo maalin kastaba video usoo duwayo, ilaa haddana cid ugu soo jawaabto aysan jirin. Anigoo ku hadlaya, anigoo ku hadlaya afki gabar Soomaaliyeed oo damiir leh, oo maxay ahayd wadaniyad ah, af oo damiir leh, afka heer Jowhar, heer Shabeelle, anigoo ku hadlaya, anigoo ah gabar kasoo jeeda gobolka Shabeellaha dhexe ee Jowhar, xaqiiqda la isku sheegaya, xaqiiqda la isku sheegaya, aniga waxaan ahay gabar ku dhalatay, waxaana ku soo dhashay gobolka Shabeellaha dhexe Jowhar. Si fiican laga yaqaano Jowhar oo dhan aan ka ahay caan, xataa dadka guryaha ku jira oo maxayd aan la aqoonin ma ihi. Waxaan ahay gabar Farxiye Cabdiraadiyo oo caan ka ah Jowhar. Waxaan ahay gabar kasoo shaqeysay Jowhar, ka shaqeysay ururka dhalinyarada, kasoo shaqeysay maamo gobolka maxayd ee ka noqotay hooyooyinka kasoo shaqeysay ururka haweenka kasoo shaqeysay oo Jowhar caan ka ahaa. Xaqiiqda hadii la isku sheego, maanta waxaan halkaa usoo galay inaan u hadlaa walaalkii shaasha oo maalin kastaba wuxuu soo dhigay aniga damiirteeda, maalin kastaba damiirteeda, maalin kastaba damiirteeda aan aamusnay. Oo hadda commentiyaal ay soo qorayaan waxay leeyihiin qabiileysta tahay, qabiileyst idinka cunsuriyaal, qabiileystayaal heerkaasna idinka gaarsiisan. Runta la isku sheego, runta la isku sheego, idinka gaarsiisan heerkaas shaasha. Shaasha ninan ilmihiisa u tagi karin, xaasaskiisa booqan karin, qalabkiisa laga haysto, maalin kastaba kasoo muuqda social mediaha, madaxda dowladda maalin kastaba ugu codsanaya inuu qalabkiisa la siiyo, war dhagaha laga dabooshtay, dhagaha daar laga gashtay, dhagaha daar laga gashtay. Qabiil idinkii cid idiga horeysa ma laha barnaamijka shaar garaayo. Ani waxaan rabaa barnaamijkaasa u hadlaayo inaa maanta oo jimcaysan oo yahay wasiir wasaaraha iyo madaxweynahaba inay arkaana rabaa. Fadlan igu samee sheer dheh, anaa runta u sheegaaye, runta anaa u sheegaa madaxda dalka naftirkeeda, runta anaa u sheegaa sheer hala dhaha. Sheer dhaha barnaamijka haddaa igula tihiin, haddaa qolka nabad iyo nololna geliya, maxay ahayd geliya, maxaa la dhahaa qolka hadalka afka Soomaali, meel kasta meel kasta meel kasta beech kasta geliya waan idinahay. Xaqiiqda anaa idiin sheegaaya, war Soomaaliya runta lama isku sheegin beenaa. Qabiil ma jiraa hoosna waa ka guraysin, qabiil wadani ah hoosna ka wadin, maxaa beenaa la isku sheegin adeerayaal, beenaa sheegti, beenaa haysiina ku dhahay 700 qabiilestiyaalaa tihiin. Anaa idii soo arkay, anaa idii arkay qabiilestiyaal inaad tihiin, qabiilestiyaal inaad tihiin anaa idii arkay. Runta laba waxaa lahay laba runta isku sheegin beenaa u kaysan. Shaasha waxa lagu haysta waa dulmi. Qofka bini aadanka qalad uu gali karaa ma aaminsani, xataa inuu qalad galay aniga ma aaminsani, laakiin kaba soo qaadba qofka bini aadanka asigoo qalad galay. Qaladkiisa u sheegaysaa, xurriyadiisa siinaysaa adeer. Gobolkaas wuu ku dhashay, xaasaskiisa joogay, ilmihiisa joogay, mamnuuc ma soo gali kartid, mamnuuc qalabkaaga ma ku shaqaysan kartid, mamnuuc ma hadli kartid. Ya wallahi xaqiiqa la isku sheega adeerayaal, xaqiiqa la isku sheega barnaamijka shaar garee. Shaar ma dhahdeen aada u mahadsantaa Jigtooreysa, aada u mahadsantaa macanta, mid igu mid adaaba ka arkayna. Xaqiiqda Soomaaliya qabiileystiyaala oo ka badan Soomaaliya, ani kaas maxaa u wataa oo kaas aan u wataa inaan wadaninimo Soomaaliya. Marka ani aan kan ku faanay hafturki iyo baxay 3 sano aan aniga nafsadeeda halis u geliyay, 4 saac u socdo oo 4 saac rafaad iyo omarooy, maxay tahay Soomaalinimo? Waay qabiil uma marooy, yani qabiil uma marooy. Markaas ani in lagu soo waca nin madax dowladda kula hadlaa, aba adiga yaa tahayne, yaa kasoo jeedaane? Anaaba idigu arkay inaa qabiilestiyaal tihiine, madaxdiina qabiilestiyaala ka buuxo, shacabkiina qabiilestiyaala ka buuxo, jareerka jaleec inuu soo qoro shaashaane idinka aheerkaas gaarsiiseen. Maalin kasta wax socdo dalka, wax ka socdana waa qof maskiin ah oo lagu xadgudbay oo xaqiisa lagu ishaay, xaqiisiya soo daahiraa 4 saac ismee heer la gaaraa 4 saac uqubada lagu socdo, waa dadka masaakiinta uqubada laga galaayo oo madax loogu istaagaayo oo qabiil lagu handadaayo. Haa runta baa isku sheega masbeen, maanta shaasha jareero kasoo jeedaa, waa jareer, jareer ku soo jeeda maanta. Hadduu Hir Shabeelle nin jareer ku hubaysnaan lahay oo 2 cabdigilo oo haysan lahay, mise xataa 1 cabdigilo oo haysan lahay, wallaahi inaan qalbkiisa adag haysan lahayn, qalbkiisa ma ka haysan lahayn,
been malu sheega masuul qalbkiisa kama heesan lahayn shaashani xuriidis way hel lahayn joor meesha roba ka tagi lahayn ku raaxaysan lahayn ma been malu sheega adeer been malu sheega ilaaha laga cabsado waa la dhimana ilaaha laga cabsado waa la dhimana ilaaha laga cabsado qof kasta laba mitir asugeysa hada kursi ku fadhiisado ama madax tahay wallahi inaad si haynin madax masu waa ka dhimanay masu waa laga qaada masu waa ka dhimanay masu waa laga qaada inta kursiga aad ku fadhiisato cadaalad ilaahay dartiisina dadku ay seem ku noqdaana la rabaa seem ina cidna aad qabiil ku wixina laga rabaa waxa nagu socdo oo nagu socdo oo afar la saac nagu socdo waa garbaashka ilaahay runta idin sheegaa hee hebelaa kadibe waxaasa kadibeen yaa isku sheegin maalin kasta dhibkana daba socdo waxa waaye masaakiinta xaqooda lagu tumanayo ya masaakiinta xaqooda lagu tumanayo waay aamiin hiba macaanto hiba abuukar ilaaha naga qabto ilaaha naga qabto aniga maanta maxaa wadaniinimo u ahay saddex sano taageer u ahay ordigan aan taageera ordigan marka taageeray soomaaliya kaliya inuu garab siiyo xataa kuma taageersanaa bis islaamka dhan u yahay geesiga islaamka islaamka dhan u hadlaa codka islaamka ku hadlaa maanta waxaan u istaagay inaan afar laasa ammaantiisa u istaagaa afar laasa oo aan amaana aan tusa inuu libaax islaamka yahay markaas aan in leesa waca dhaha lay dhaha wallaahi gabar wadan yaa tahay ka horeysa yaa kusii xigo adi qabiilkee tahay marka qabiilkaaga aan sheega ani runtaan isku sheega anigi waan ahay gabar gaaljecel gaaljecel aan ahay markaa dhahana waxaa gadaala layga noqonaa aba gaaljecel waa tahay aa dibdib laguma soo bacay maxaa runta baa isku sheega bas been ninaan hadda maanta imaanayo waxyaraa loo sameynaya sabar wax safiirka lala kulansiina dhaca isla markiin waa la gudbinooyaa afar laa saacna aniga ku jiro oo social media afar meel afar laa saaca hadafkeega xitaa aan dowlad soomaaliya toba laba mara baaq u dirsada shabeelle t v guriga ay igu soo booqatay waa ku jiryaa ilaa hadda beeshkeega waa ku jiraa waxaan u dirsada baaq muqdisho keebala imaada baaqaa u dirsaday t v bariga africa meeshiis ugu casumi baaqaa u dirsaday ilaa hadda waxaa laga aamusanya qabiil heer hebel waxay kasoo jeedaa ciddaas waxay u badan yihiin oreyaa runtaa laisku sheego nimaa run isku sheega been o kahaysanaa la dhahay nimaa runta u sheeg ani keyga waaba ku aamusnaay ani teede afar laasaa waxaan aaminsanaa maalin maalmaha ka mid ah insha allahu tacaala inaa hadafkayga aan gaarayo aa aniga aan ku taaganahay aan aamusnaayo wiilka maskiinka oo shaashaa ah afar laata saac kasoo hadlaayo maxay aheedii beejkiisa afar laa saac videoyaal kasoo dhigaayo oo dhahaayo ilmahayga ma booqan karo miyaadan raxmad lahayn miyaadan ilaahay aqoonin or maskiinkaas ilmihiisa aan u tegi karin xaasaskiisa aana booqan karin yooyah soomaali maaha miya muslim maaha miya nin soomaaliyeed maaha miya markaa sida ajaanib camal aa meel intuu kakootay muqdisho bis uusan gabixi karin oo johar ilmihiisa usoo booqan karin runta baa lasku sheegaa mase been or johar anaa kasoo jeedo johar aniga heer hir shabeela aniga kasoo jeeda johr shali xaaladda ku sugnaa waa la yaqaana maanta xaaladda ku sugnayn waa la yaqaana runta haddii laisku sheegayna runta haddii la sheegaayo xaaladda shali ku sugnaa waa la yaqaanaa ya johr jareer iyo jaleec anaga walaala ahayn cid kala soocaysa ma jirin adig ifiirinayo ma sheergaraysa barnaamijka haddama igumi tahma igu damiir aa tahay waxaan rabaa farmaajo ii qeere inay gaarto shaasha anoo walaalkeeya anaa u hadlaayo war qof damiir leh ma idigu jiro miya afar laa saac markaan fiirsado wallahi asigoo hadlaayo dhahaa ilmeyga ma booqan kari ya waa ilmeya shaasha asaa qabiileysta eh war hooy jareer iyo jaleec inta usan soo qorin ka hor maxaa lagu sameeyey ma og tahay jareer iyo jaleec asa qaraa qabiil cunsuri idinkaa cunsurinimana idinkaa gaarsiiseen horyaada cunsurinima idinkaa gaarsiiseen idinka heerkaas maanta shaashaa intuu mara idinkaa geerse shaashaana anaa walaashiisa maanta anaa garabkiisa anaa afar laa saacnuu hadlaaya maanta saa u bilaabay ilaa iyo alaabtiisa ilmihiisa oo xuriyadiisa lagu soo celiyo johar u kulaabto waa hadlaaya waa hadla afar laa saacana hadlaaya qabiilestiyaasha qabiilestiyaalaatiin shaashaa keliya maaha anigaa toban laba mar qabiil igu cunsurisee horyaada
anaa tabay in laba mar qabiis igu xisbiseen aniga ay dhahdeen heer geel oo jaaba heer hebele kasoo jeeda gaal jecle kasoo jeeda anaa ay dhahdeen xaqiiqda idiin la sheegaa anaa ay dhahdeen been maa lusku sheegaa ma been aa lusku sheegaa ma been aa lusku sheegaa xaqiiqda idiin sheegaaya anaa ay dhahdeen gaal jecel waaye heer meel hebele kasoo jeeda shabaab waaye hafrta idiin sheegaa shabaab waaye gaal jecel waa shabaab waaye idinkaa ay dhahdeen aniga ay dhahdeen toban iyo laba mar xabada korkeega girdeen horeya ya anoo macaawino u doontay oo hooye ah oo aabba ah oo oolaadeeda darteeda u baxay meel macaawin lagu qeybinayo aan tagay anaa xabad korkeega girdeen xabad bum naya yeelow jaabaa ka imaadee gaal jeclaana tahee horeya misqar xiribtaa anaa i dhahdeen xaqiiqi maa lasku sheegaa masibeen anaa i dhahdeen maalin kastana inuu hooyo kasoo jeeda gobolka shabeellaha dhexe ee ooso ee aabo gobolka shabeellaha dhexe oo kasoo jeeda oo ooyo idinkaa heerkaas gaarsiisiin been maa lasku sheegaa masirin ani maanta alxamdulilah ani maanta alxamdulilah ani xuriyaddeeda ilmaheyga waa haystaa dhib aan u maro dheeb aan u maro ilmaheyga hal meelaa iskula noolnahay ma ka siisin laakiin wiilka walaalkay ah oo xaasaskiisa aan booqan karin oo cilmihiisa aan soo booqan karin oo aan jowhar lagu gelin karin oo qalabkiisana laga haysto ya kaasaa maanta aniga igu qasbay in aan kasoo hadlo beena isku sheegoysin shaasha sheegoso ani komentiyaash waa akhriya waan dhexgalaana shay alaal markuu soo dhigo wallaahi waa ka calool xumoodaa mar kasta uu ka hadlaaya waa ka calool xumoodaa waan u ilmeeyaa xataa wallaahi shaasha waa u ilmeeyaa waxaan ugu ilmeeyaa maanta inuusan haysanin garab garab inuusan haysanin inuusan garab haysanin shaasha maanta qabiilaadka laandheero lagu tilmaamaayo oo huweysan cabdibiliyaasha leh hadduu kasoo jeedi lahay shaasha ma haysan lahayn qalabkiisa ma haysan lahayn qalabkiisa xuriyaddiisane yacni mad ka celin lahayn jowharne kama xigin lahayn mana ka celin lahayn waxaan la hadlaya madaxweyne waare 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 maanta hadduu kasoo jeedi lahay shaasha ama abgaal cismaan ama yah oo hubaysan ama maxaa la dhahaa hawr gidir xataa dheh oo huweysan ama muursada xataa dheh oo huweysan dadki inta jooga cabdibiliya la qaawadan lahay bababa dowladda intay ka shaqeeyan rarag xaggaa la tagi lahaa la soo dee alaabta keen keen alaabta wiilkeenana waa soo galahaa la dhihi lahaa runt maa lasu sheega masibeen hadduu xawaadla ahaan lahay xataa laf oo kasoo jeedo muxuu ahaay lafta uu kasoo jeedo maxaa lahaa ii sheeg madaxweynaha waare lafta uu kasoo jeedo maahane lafteeda kale hadduu uu ka qaadi lahaa xataa lafti kale cabdibili soo kacsan lahayd waa laga qaadi lahaa intaa isku sheega adeeryaalo labaa run isku sheegin beenaa u kaysan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo heesar wasaare xasan cali kheyre hadduu videogeyga kusoo gaaro waxaan ku weydinayaa afar laasac wiilka maskiinka ah oo lagu soo sheergareynayo oo afar laasac ilmihiisa aan u tegi karin oo afar laasac aan maxay ahayd xaaskiisa aadi karin oo afar laasac asigoo madluunsan soo galaayo ma arkin miya su-aasha idin weydinaya ma arkin miya haddaad aragteen maxaa hal maalin buugga naxariista inaad u fiirisaan aad dabagal ugu samayn wayseen shaasha xaaladiisa aad u ogaan wayseen idinkaa madaxda dalka eh waara maanta wuxuu xukumaa hir shabeelle laakiin idinkaa ka shareysa aa ka saraysiin maanta madaxweyne farmaajo adaa ka shareysa adaa xakunta wadanka xasan cali kheyr heysar wasaarahaygii adigaa heysar wasaare wadanka eh adigaa xakunta runta maa laisku sheegaa waa idii baryaa baliis gaarsiiyo farmaajo io kheyre madaxda dalka hala gaarsiiyo madaxda dalka hala gaarsiiyo maxaa la sameeyaalime war waa la hadlaa ilaahana laga cabsanaa allahu subxaana watacaala bes maahan axad kale qof dili kara xataa malahan run haddii laisku sheego ilaaha wax dili karo
madaxweynaha waare ani maanta hadda aniga aqoon uma lihi maanta waan ogahay inuu yahay madaxweynaha hirshabeelle inuu yahay ogahay aqoon kale uma lihi ani laakiin hadda videoga haddee kusoo gaaro madaxweyne hadduu videoga kusoo gaaro jab oo naxariis ma lihid miya ilaahay maa ka cabsata maad fiiris ubadka ka dambeeya odigaa maskiinka ah oo maalinkasta ilmihiisa u ooynaaya maad fiirisid xaasaska mariska ah masaakiinta oo u baahan xaajigooda farxad inay la qaataan oo maanta adiga aad ka celinaysid maa fiiris hal maalin maa fiiris adigoo fiirini kursiga aad ku fadhiistay aboodaada keliya adoo fiirini maa fiirisid xaggii aakhira afar iyo labaatan saac waa u hadlaya tayda meelaan dhigay tayda kama hadlaayo tayda waxaan aaminsanahay anoo shalay lee cunsuriyey shalay xabad laga koriday leedahay heer hebele kasoo jeedaa naya yaa mana qarxi dhigtaa naya geelo jabaa ka imaada gaal jeclaa tahay ayadoo leedahay aan weligay aan xataa inaan baxay aan ku dacweyn anigoo madaxweynaha oo heysta gudoomiyaha gobolka heysta madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali cabdulaahi cali guudlaaba cali cabdulaahi xuseen cali guudlaaba anoo heysto oo boqorka joohar ah oo geesiga joohar ah oo maxay aheedii nin damiir lahoo islaam ah oo naxariis leh oo aniga wax badan aan ka ogahay cali guudlaabe ya anoo wax badan ka ogahay cali guudlaabe laakiin maanta cali guudlaaba waa laga sareeyaa maanta qofka hadalkan ku socda videoga cali guudlaaba ma ahan waa waare waare waay waare anigoo marka cali guudlaabe ilaahay hanoo xafiday madaxweyne ku-xigeenka anoo heysto lambarkiisa anigoo maxay aheedi heysto aqaano asigana allaan xafidee gudoomiyaha gobolka shabeelle hadhexe axmed faal aqaano oo daqiiqdaqiiqda isku aqaano aana u hadlin aana u sheegin oo aan iska qarsada aamuuse okay labaa ruux isku sheegin beenaa u kaysanaa ladahay waarow ilaahay ka cabsee maskiinkan xuriyaddiisa usoo celi maskiinkan joohar wuu kasoo jeedaahe ilmihiisa iyo xaasaskiisa jooga ilaahay ka cabsee xuriyaddiisa usoo celi fadlan bliis waa idii baryayaa barnaamij kale sheer garee barnaamijka fadlan sheer garee si ilaahay dartiis ku sheer garee annaga muxuu heer aan ku gaari la'anahaa la dhahaa maxaan heer ku gaari la'anahaa la dhahaa soomaaliya maxay u toosi lahdaa la dhahaa waxaa ku batay soomaaliya waxaa ku batay in masaakiinta la durmiyo in masaakiinta qabiil lagu liido in masaakiinta laandhee gaabo waa la dhaha waryaahuun adibaa ila hadli kar dadaa ku dhaha war adiga cunug sakiirka ku dhahaa helhelaata adoo laangaab eh ma ana ila hadli karta anoo laandheer eh laandheer waxaa ah ilaahay kii jannada u bisheeray war kii naartii ogaanta lagaaga sheekeynaye qalcaysay kii ka badbaadaa laandheer laakiin kursiga ku fadhiyo awood sheeganaya cabdibiliyaal u kacsan yihiin kaas ma aha laandheero anaa runta kuu sheegaa kaas laandheero ma aha kaas laandheero ma ahan kaas laandheero ma ahan runta halisku sheego xabiibtii ayaanteedii ayaan xasan waa ku salaamay abaay macaan waa ku salaamay waa ku salaamay aadan kuu salaamaa shacbaan soomaaliyeed aadan kuu salaamaa macaan badan adigana gabdhaheegii aada adii jeclahay sheer hala dhaha sheer hala dhaha sheer hala dhaha soomaaliya inaysan qabiil weli ka tegina idin sheegaya soomaaliya waxay heerka gaari ladahay inay qabiil tahay idin sheegaya maalin kasta markii saas laisku haystay inay qabiil weli baabi'ina idin sheegaya waa hadlaya waana hadlaya cid bili aadan afkaas iga sari karta malaha maalinaa social media soo galay maalin mana ka baxay saanaan ugu hadlaya runtaa ka hadlaane